madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa kulan mir dhalaha kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga mareykanka ee pentagonka xogeyaha difaaca ee dalka mareykanka lloyd austin madaxweynaha iyo xogeyaha ayaa waxay ka wada hadleen dagaalka dowladda federaalka soomaaliya ay kula jirto aragixisada iyo guulaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka soomaaliyeed ay soo hoyeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay dowladda soomaaliyeed iyo dibuuriska ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay u leedahay in soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran xogeyaha difaaca dalka mareykanka austin ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha horumarka dhabta ah ee uu ku tilaabsaday xilli aada halis u ah oo kooban wuxuuna sheegay in nabadda iyo xasiloonida soomaaliya ay aasaas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka sidaas daraaddeedna ay ka go-an tahay dalkiisa inay gacan ka siiyaan dowladda soomaaliya xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa kala hadlay xogeyaha difaaca mareykanka duurka ay ka qaadanayaan wejiga labaad ee howlgalka dalka laga xoreynayo argagixisada al-shabaab isagoo warbixin ka siiyey guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray wejiga koowaad ee lagaga xoreeyey deegaano iyo magaalooyin badan oo argagixisadu ay ku dhibaateynayeen muwaadiniin soomaaliyeed ayna ka soo maleegayeen falalka arxandarada ah sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xogeyaha difaaca mareykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga iyo xasiloonida gobolka kor uqaadida taageerada dib u dhiska ciidamada iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada umaba go-ayabe isticmaal adeega dhammays ee shirkadda Somtel. Somtel, adeega dhammays internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn ku shubo konton santi oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet ku shubo $2 iyo bar oo hel internet toddobaadle ah ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn ku shubo $15 oo hel internet bille ah internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn si aad u hesho internet iyo ku hadal kaga shubo ii dahabka xidig 1 ebir 2 4 gees Somtel waa dooqayga, waana dooqa dadweynaha.